السلام عليكم ضمان أردو الصوماليات واتسلامنتهين ميل والباء دوني ذكي جوكتان ومعلين داير ديكشناري كنا السؤال هو هذا عشر عصب عشر كان مانتا وحان كبران دونا grammar نحو أيان كبران دونا غارهان وحان كهالي دونا مانتا noun مغا إيو إنتا وقب سمو مغا مركا أردي عشر كا لغا فر noun مغا is a name ومغا of a person قف مغا عيسكو وحو نغان كرا place, mail, or thing أم الشي مغا عاسد حيو نغان كرا person قف place, mail, or thing شي there are وحاجرة five kinds شن نوع of nouns مغا عيادة شن نوع ايا لو قيبين كرا وحي كاليهين noun of people مغا دات او كم إذا teacher, معالم, doctor, دكتر, farmer, بيرلي noun of animal مغا حيوان او كم إذا cat, bisad, mouse, dolly, dog, ay. Noun of thing, maga shay. O kamida, book, computer, computer ka, iyo pencil, kalinka. Noun of place, maga mel. O kamida, city, asimada, town, magalada, school, school ka. Noun of idea, maga fikrat. O ah, love, jaayl, lama arko, fikrat unwaye. Hate, naayb, lama arko. Freedom, huriyat, lama arko. For example, tusaalahan waxaan soo qaadanaynaa noun of person magaca qof laba tusaale ayaan ka soo qaadanaynaa he is an english teacher isaga waa macalin english diga he is an english teacher isaga waa macalin english diga the doctor dhaqtarku is treating wuxuu daweynayaa the patient bukaanka the doctor dhaqtarku is treating wuxuu daweynayaa the patient bukaanka doctor iyo patient waa noun of people Noun of animal, tusale, laba tusale kaso qaadanayna. Noun of animal, maga haywanet. Tusalehan, the cat, bisadu, is sleeping, waxay hurdaysa, under the bed, sarirta hosteeda. The cat, bisadu, is sleeping, waxay hurdaysa, under the bed, sarirta hosteeda. Our dog, eygena, was barking, wuqelinaye, barking, sorry. Our dog, eygena, was barking, wuqelinaye, the whole night, haliyodan. Hadda marka dog a ayaa meeshan noun of animal ah waxaan galeynaa noun of thing magac shay laba tusaale ka soo qaadanaynaa my book buugeega is missing wala la yahay anybody saw it qof arkay ma jirtaa my book buugeega is missing wala la yahay anybody saw it qof arkay ma jirtaa okay hadda book ayaa waa noun of a thing ayuu noqday take your umbrella daladaada qaado it's raining outside Bananka rob ayaa da'aya. Take your umbrella. Daladaada hor u qaado. It's raining outside. Bananka rob ayaa da'aya. Umbrella ayaa hadda noun of thing no ah. Noun of place. Magaca meel ayaan galeynaa. Laba tusaale ka soo qaadanaynaa. I'm going to school. School ka no socda. I'm going to school. School ka no socda. School hadda waa noun of thing. I saw him. Waxaan ku arkay at the market. Suuqa. I saw him at the market. Suuqa ayaan ku arkay agtiisa. Marka market ayaa waxa ah hadda. Noun of place meel la aadaayo. Ugu dambeyn, noun of idea ayaan qaadanaynaa magac fikrad laba tusaale ka soo qaadanaynaa. His love jacaylkiisa is true waa dhab. His love jacaylkiisa is true waa dhab. Hadda love ayaa ku jira waa noun of thing ma la arkaayo. Noun of idea lama arkaayo. We all need dhammaanteen waxaan u baahanahay freedom xuriyad ayaan u baahanahay. We all need freedom dhammaanteena xuriyad ayaan u baahanahay. Meeshan freedom ayaa ku jirta. Waana magacan la arkaynin waxa loo yaqaanaa noun of idea marka arday waxa baratay noun of people noun of animal noun of thing noun of place in noun of idea so su'aalahan soo socda ka shaqey assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh